ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa shir guddoominaya shir looga hadlayo habsamo socodka hannaanka doorashooyinkii dhammaystirka ah dib u eegista dastuurka dalka. shirka ayaa lagu soo bandhigay heerarkii kala duwanaa oo soo maray hannaanka doorashooyinka iyo sidii ay uga go'an tahay dowladda federaalk soomaaliya fulinta qodobadii ka soo baxa shirkii madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda ee heshiiskii ahaa in ay ka dhacdo dalka doorasho ku qabsoonta waqtigeeda. ra-iisul wasaaraha ayaa shirka ah ku soo bandhigay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa fulinta qabsoomidda lagu heshiiyey ahaa in ay doorasho ka dhacdo dalka xasiloon, isla markaana ay sida caadiga ahayd ee u socoto howlihii dowladda xilligii doorashooyinka. Ugu dambeyntii, waxaa shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay sihayaha wasiirka arrimaha dastuurka mudane Saalax Axmed Jaamac. waxaanu maanta halkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku yeelanay kulan iyo shir uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk soomaaliya mudane Rooble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee sihayaasha. kulankaas oo aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, xafiiska ergega qaramada midoobay, safiirada kale, iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya. kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajoodno, ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan, una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku ool ah si looga mana dhaliyo inay dhacdo doorasho nabad ah oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaadhay sidii guulihii la gaadhay ilaa iyo hadda ay ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, dowladda federaalka iyo dowladda xubinta ka ah, ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhaweeyeen, isladana meel dhigeen hannaanka doorasho. haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaanaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashada u qabsoonto, arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo aasaaskoodii maamulaya doorashooyinka heerarka kala duwan, kharashaadka ku baxaya, iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda, iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raalli wada yahay, aanayna dhicin tacdiyo kala duwan. waxaaba doorashooyinka ay la yimaadaan si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay. kulamo dambena waa la geli doonaa arrimaha lagaga baaraandegayo. haatan iyo waxaa la sugaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsoonto doorasho ka baahsan tii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog, ka durugsan, ama ka tiro badan kuwii hore, iyo dadku intaa ka sii kororsan. waxaan aynu rajaynaynaa in si nabada ay noogu dhacdo doorashadaasi, tabaabushaheedii iyo qorshaheedii xag amni iyo dhinacyada kale kala duwana la isla meel dhigo. shirku intaasuu daarnaa. cabdulaahi maxamed sheekhdoon, warbaahinta s b c muqdisho. anugusa waxaan isticmaalaa samtel, isagu ma uu isticmaalo samtel. anigu in badan baan samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. warma ahayn run miya? waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2,500 oo shilin, oo waa bilaashi. bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? fikir, fikir, fikir.